بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوضي الكسو دواذا ورقة صومالي كيبولو إذن كاقي ماني يستوديه مقالة نيروبي وحانا حيلي قانو ديارة أنا عبد الله أحمد علي قد بدأت كداون دون تان كودو قدور كرونا وحاكم دا بارلبانك فدرالك صوماليا يامان تان ميل مريي ميزانية دلابدو كون اللاباتن إيا اللابد إيا دولة دا صوماليا shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid ah abaaraha iyo amniga maamulkaasi howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa maanta waxa laga fuliyay qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa go'do warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo amniga baarlamaanka Soomaaliya isugu jira golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen miisaaniyadda 2022 oo maalmihii la soo dhaafay ay ka doodayeen sanatarrada iyo xildhibaanada golaha shacabka iyagoo dhanka kale su'aalo weydiinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Bayle kulanka maanta golaha shacabku yeesheen waa jindihiisu ahaa akhriinta saddexaad ee miisaaniyadda 2022 isla markaana sidoo kale markala su'aalo lagu weydiinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2022 waxaa ogolaaday 224 xildhibaan halka 2 xildhibaan ay diideen halka 2 kalena ay ka aamuseen sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe 2 xildhibaan waa diideen 2 xildhibaan waa ka aamuseen 204 xildhibaan waa ogolaadeen sida daraadeed miisaaniyadu waa ansax Cabdikariim Calaadan Soomaali Cable TV Muqdisho howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa maanta waxa laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe warkan faahfaahintiisa waxa magaalada Jowhar inaga soo diray wariyahayaga Liban Lucky howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu sifeynayo isbaarooyin ay dhigteen rag hubaysan ayna lacag baad kaga qaadin jireen gaadiidka u safra deegaanada Xaaji Cali Bashaqle iyo Cadow Uul oo dhammaantood hoostaga warshiq Raagacele iyo Cadare waxaana howlgalkan hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan taliyaha guutada afraad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sanay Cabdulle iyo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Korneel Xasan Ciise Xasan intuu socday howlgalkan ayaa waxa ay ku qaadeen ilaa dhowr isbaar oo halka ay gaadiidka lacag baad kaga qaadan jireen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warshiir ayaana sheegay in 3 maalmood ay wadeen howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka maanta iyo shalay iyo darraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo 3 degmo oo gobolka Shabeelada Dhexe oo xeebta ku taalo sidaad ogtihiin deegaankan deegaanadan waxa ku badatay wax badan tuugo iyo maxaa u ahaay niman jidka ku soo boodo marka ilaahay mahadiis waayo waxa uu ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliska Hirshabeelle ay maxaa u ahaay ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan ayaa sana ugu dambeyn goobta ka hadlay sidaa darteed markii waxaanu soo baxnay inaan waxyaabahaas wadada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno alxamdulillaah si wanaagsan ayay noogu soo dhamaatay xalay waxaan joognay iyo habeen hore Cadale maantana waxaan marahoynaa maartay Raagacele oo ugu dambeysan maartay soo gabagabeynay marka alxamdulillaah ilaahay mahadiis waay waxaan ka jeeynaa in ciidamada militariga dhamaan iyo dhamaan maartay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaanayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyay dadka safarka in ay maartay si taxadir leh iyo si maartay aad iyo aad u feejigan ay dadka maartay ugu hortagaan waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maartay nimankii nabadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatay haayo dadkii kalena sida kale dhibaato ay u hayso abaaro ay jiraan oo 3 fasalba oo roobka u maartay iska yaraaday dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa haya maadaama mujtamaac dhibaatadaas ay hayso annaga meelihii dowladda iyo maamulka joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso
وعندنا قدومي أشد دكمويين كي مملكة إذا ماذا أنت كقرن أو غير تمارت ملتريجا هي سكحل سهران سيدا حد اللوسو ندي في إن سيدا سكحل سهران هو شخصنا يوقت خيان وهي أي كبتن هدو له هيرادو إن كلمة أيه هلايان وأنا كجربه هذا تاجن لكن واحد رجيه هنا إني مارتي أرينكاس هي كف ليهن وهي أباها جد كأنتي ما هذا كل دباتي هاي دتك إني جعان هذا جيفو قبتن دتكون قف كسنة وحاول شيء جينا إن هدو تهدي قفك الدبات ماشي أنت وصمي إذا ماذا أنت هول قل صميان هول قل كأي قف حكوا جيران قف دباتي اللي جالس يا ما قف ماشاس اللي جد لي قف كده دون قف ولي بين عنو جيد وكعش وضده عنو جيدا أو قعنتك قبسو هذا هو قعنتك قبسو أيو ما ملك الدقمويك إذا ماذا بعدين هول قل صميان ماشي دبات اللي هو جيسو شعب كوضده مراي أي مارت أمر قبان عد الله على عدي أو هرت ما ذا وماشاس أي مارت دبات داس أي دبات كل كلمان أنا جو حان ديارنا أنا قعن هذا قبان قعن تاس أذننا عد أي مارت دبات كو جارتو أو كتر سندت ك ماشي قلي أما تو وذا ماشي صو قلي عدة وحكو جاران هدوكتو قفا ماشي نقولك جد لي إيه سنة هذه أنت هي هاد لو ما بان لبنان عبد الله محمد لبنان لك من سومال كيبل تي في عاصمة دولة جبل كير شبيلة مجال الجوار سوق حياة ماركت أي قيمة مسك سمية بدأ عندها تلا سوق عسي سبب الحريرة وديار جروج عيد الفطرة وركن فبينتي سوحة مجال هذا مقدشة كسو دروري يا إسماعيل آذن بريسة waxaan ku suganahay suuqa Xayaad Market oo ku yaalla magaalada Muqdisho isla markaana ka mid ah suuqyada ugu weyn geeska Afrika waxa ay sameeyeen qiimo dhimis alaabta taala suuqa oo ay ka mid yihiin alaabaha bagaashada iyo waliba dharka noocyadiisa kala duwan dharka dadka weyn ay xirtaan iyo waliba kuwa caruurta ay xirtaan waxayna arrinkan ku soo aadeen xilli munaasabada Eid ay ka dhiman tahay maalmo kooban سوق حياد ماركت قبها وكل هاي مجلة مقدشة وحى جبي هامبا قيمة مس لجوس ميجي بعد عدد طالها الكاسي تاسو كمبنجا حياد ماركت وقطع الجلي مع ميشو كحرن سوق يوم مناسبة عيد الحداها ونجوس فود لأوجد قبها قيمة مس لجوس ميجي وحى كم ذا قيبت نركع عرورته يكو ودت كوينو السوق جرها جي الدمرة يوب بقاش كانوا عيد سكلدون أحمد حاج إبراهيم وكم ذا مملكة حياد ماركت والله الله يربحين تياك وربحيق من مستنا يوسمين مع ميشا كحرن سوق حياد ماركت بسم الله الرحمن الرحيم ضمان مع ميشا انا شرفت له يا قيمها يا كرامته له وحان كسو دوينينا مر لباد يا مر سدحاد با حياد ماركت لبدي سقيب حياد تلاح حياد زوبع سدا درادت ما انت وحرنا انا لسعسينا مع ميشنا انا سمين دونو aan sameyn doona qiimo dhimis balaaran oo aan noocooda abid hal loo arag taas oo bilaaban doonto kooda bisha luuliyo ilaa bisha 10keeda socon doonto oo aan ku sameyn doona qaybaha kala duwan ee suuqa ee qiimo dhimis xoog leh kuwaas oo kala ah dharka caruurta day ahaan lahayd caruurta yar yarka daadooda yar tahay kabaha iyo dharka la xirto sirwaalada iyo shaatiga aya waxaan ku sameeynaa qiimo balaaran qiimo dhimis balaaran oo ah 100% sodon halka dharka dumarka cabaayadaha iyo kabaha iyo raga waaweyn dharka ay xirtaan sida sirwaalada iyo qaybahooda kala duwan ee raga ay xirtaan ayagana waxaan ku sameyn doonaa ilaa haddii nafta baaqi nooga dhigo qiimo dhimis 100% sidoo kale waxaan ka marnayn agabka lagu qurxiyo guriyaha decorationka maacuunta ayagana waxaan ku sameyn doonaa qiimo dhimis balaaran 100% waxaan sidoo kale la socda carpetiska roogaga guriyaha la dhigto oo sidoo kale qiimahaas ayagana lagu sameyn doono sida daraadeed waxa kale aan jecelnahay bulshada inaan la wadaagno inaan kula ciidan farxad Xayaad Market dhanka kale labiska khamiisyada noocyada kala duwan hadii aan ku nucmaan iyo kuwa kalaba hadii yihiin ayaga naftirkooda waxaan ku sameeynay qiimo dhimis balaaran oo 120% waxaan ka marnayn foodka sida hilibka iyo waxyaabaha quud daruuriga ee lagama maarmaanka ah ayaa waxaan ku sameeynaa ayagana qiimo dhimis balaaran sida daraadeed waxaan leenahay macaamiishana ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan qiimo dhimistaas oo suuqa Xayaad Market uu idin sameeyay mar walba Xayaad Market waxa uu taagan tahay
inay baahi tirto bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba saadaraadeed waxaan leenahay ku soo dhawaada mar labaad mar saddexaad ba Hayaad Market waa mahadsantiin suuqa Hayaad Market ayaa waxa uu ka mid yahay suuqada ugu weyn geeska Afrika kaasi oo si heer sare ah u qalabaysan isla markaana ay taala badeecada noocyada kala duwan اسماعيل بريسة تلفزيون كسومالي كابل مقالدة مقدشو شيخ علي مكولي هو كميدا علماء الدين كادادكا كدوية قرآن كريم كايا وحا وحكيي شغادي وكهاي مقالدة برعو سبب الحريرة وديار قروق عيد الفطر كاوغيد واركان فافاينتي سوحا نوصو دروري هيا عبد الله حذيفي شيخ علي عبد الرحمن ولو قرن اوغي هاي شيخ علي مكولي هو كميدا علماء دواوين سومالي دا دادكا لدي بانحانو ندا چينكا إيشا يسحر كدوية قرآن كريم كا iyo sunnaha nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee muddooyinkii uu dambeeyay ka waday gobolka Togdheer dabiibka dadkaasi ayaa sheegay inuu hakiyay shaqadii uu ka waday halkan maadaama ay fooday inagu soo hayso munaasabada ciidda barakeysan ee Ciidul Adha isla markaana uu hakiyay shaqadii uu ka hayay magaalada Burco muddo 10 caana maala waa kan Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ku wargelinaya dadkii ku xirnaa goobtan iyo bulshada kalaba in shaqada goobtani bilaabmi doonto munaasabada ciidda kadib alxamdulillaahi naxmaduhu wa nasalli ala rasuulillaahi alkariim thumma alxamdulillaah alshukru almulku walhaqu lillaahi ta'aala rabbil aalameen amma ba'd ilaahi baa mahadis kale muusinkan magarnaysa qeyrka badan allahina soo waafajiye allah samahada iskale wa walaalkina calima kulli insha allah biidnillaahi baari oo ku sugan magaalada Burco waxaan insha Allah shirkan jiraayay u qabaneena ilaahay idinkiis biid milahi baari dadka gobolada ee meelaha fog ka soo socday ama dadka hadda yara jooga magarnaysa gobolada Kimido magaalada jooga Burco waxaan ogeysiinayna insha Allah maanta taariikhdu tahay 3 bisha lixaad oo maalin qamisna ay tahay shaqadii maanta inay soo gabagabeynay haddii ilaahay qadaro biid milahi baari waxaan ku soconaa walaalyaal ilaahay idinkiis biid milahi baari ilaahay haddu noo fudeyo meesha la yiraahdo xaramka ilaahay baan u soconaa xajki baan ku soconaa waxaan rajaynaynaa insha Allah marka Ilaahay waajibka soo gudano Ilaahay idinkiis inaan ku soo noqono gobolkii Togdheer gaar ahaan magaalada Burco shaqada aan dib ka sii bilaabi doono haduu Ilaahay yiraahdo naftiina hooday insha Allah baad Eid haduu Ilaahay qadaro insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Burco dib aan ugu soo noqon doono insha Allah shaqadana dib u bilaabi doono waxaan dadka muslimiinta meel walba joogaan magarnaysaa Ilaahay idinkiis biid milahi baan ogeysiinaynaa xaruntii aan Burco ka shaqeynaynay aan joognay maanta ay tahay 3 bisha lixaad ayaan shaqadii joojinay bacdul ciid ayaa dib u furi doona haduu ilaahay naftiina u daayo burcan ku soo noqon doona ilaahay idinkiis insha Allah biid milahi baari dadka muslimiinta meel walba joogaan ilaahay wuxuu qorka casiiska waxaan weydiinaynaa caafimaad raxmad naxariis roob barwaaqo isfahan maxabbo iyo kalgacayl dhexdooda ilaahay dhigo wax Allah la wixii ku dhex jiro cadowga saaxireena shayaadiina nooc walba yihiin ilaahayga boqorka casiiska inuu ka dulqaado dadka buka oo xanuunsanaya dhaqtarada jiifan ilaahay inuu noo caafiyo kuwa guriyaha jiifan ilaahay inuu noo caafiyo kuwa murugaysan murugta ilaahay inuu ka dulqaado kuwa baahan inuu ilaahay dharjiyo kuwa deemaysan deynta inuu ilaahay ka bixiyo saasay ilaahay weydiinayna biidmillaahi baari insha Allah walaalyaal biidmillaahi baari inkana waxaan iga codsanaynaa ducadiina saas noogu soo dartaan ilaahay idinkiis insha Allah وصونا قد كاني بعد العيد إيه مقالة برعا عبد الله محمود موسى حذيفي وركا تلفيشن كسومالي كيبل مقالة برعا قطب كاسا يا داو ديال قدن بيرو حيدال كاي دي بدنا كسو غارة وحي اللي قانات كداو نيسين تلفيشن كسومالي كيبل سي غارة اشتدي سا مقالة نيروبي وحانا يدين اخرين ايي انيقو عبد الله احمد علي انيقا دمان ورياشي غلق غيب غلي تيبين تاور كدامان تيانوس كدوبان وحانا دين لان نايسي داسيو نبت قليو